Ingiriiska ayaa war ka soo saaray khilaafka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya labada mas'uul ee ugu sarreeya dowladda Soomaaliya. Waa madaxweynaha muddexileedkiisu dhammaaday Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska, kuna saxeexnayd wasiirka Afrika, waxaa lagu xusay in dowladda Ingiriisku ay ka walaacsan tahay khilaafka u dhexeeya Roble iyo Farmaajo. Muranka ayay dowladda Ingiriisku sheegtay inuu khatar ku yahay kalsoonida lagu qabo hoggaanka ugu sarreeya Soomaaliya, isla markaana khalkhal gelinayo badqabka iyo mustaqbalka dadka Soomaaliyeed. Waa sida ay hadalka u dhigtay wax kasta oo sii hurinaya xiisadda taagan ayay ka dhigtay dowladda Ingiriisku, iyadoo madaxda ugu baaqday inay ka fogaadaan. Waxay carabka ku dhufatay wararka kasoo kala baxaya xafiisada Roble iyo Farmaajo oo xaaladda sii murginaya. Dhammaan daneeyayaasha Soomaaliya waxay UK ugu baaqday inay ka shaqeeyaan nabadda, kana dheeraadaan arrimaha abuuraya xasilooni darrada gudaha Soomaaliya. Hannaanka deyn cafinta ayay soo hadal qaaday dowladda Ingiriisku, iyadoo ka dhigtay tallaabooyinka carqaladeynaya hannaanka deyn cafinta Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in Roble uu amray inaan la bixin karin kharash aanu fasixin xafiiskiisu. Ingiriiskuna wuxuu ka mid yahay waddamada u ololeeyay in Soomaaliya deynta laga dhaafo. Ingiriisku wuxuu mar kale adkeeyey muhiimadda ay leedahay in doorashooyinka Soomaaliya ay wakhtigooda ku qabsoomaan, isagoo ku tilmaamay dhaxal xumo ay ka tegayaan madaxda Soomaaliya haddii doorashooyinku mar kale ay dib u dhacaan. Ugu dambeyn, dowladda Ingiriisku waxay dhiirigelisay wadahadallada xalka loogu abuurayo ee la isku soo jiidayo madaxweynaha muddexileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Roble. Khadar Heybe, Saab TV. Qoonmaal Islaam iyo Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam iyo Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500.